Soomaaliland waxa kor ka baasan ku yimid miciishadii kala duwaneed ee ay bulshada kala duwan ee Soomaaliland isticmaali jireen saaka hirti hore waxay bulshada qaybeeda kala duwan ee basaska kala duwan u kala raaca xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay kuwa Baristan ay baska ku raaci jireen 2000 oo shilinka Soomaaliland oo mar kaliya isku bedelay basaslayaasha ama darawallada basaska wada ay kororka basaska ay u aaneynayaan qiimaha shidaalka oo ay sheegeen in uu kor u kac baahsan uu waqti xaadirkan ku yimi MMTV oo tagay goobaha kala duwan ee ay ka kooban tahay istaanada kala duwan ee ay istaagaan basaska kala duwan ee taga xaafadaha ay ka kooban tahay Hargeysa si uu bulshada halkaasi basaska ka raaca uu wax uga weydiiyo qiimaha ku yimi basaskii ay raaci jireen sida khair la lahayd nooga dhigo إن قيمها لو تبي يضنير توي في عنتك ضنير تمارك في مجال هذا راشين كينا وخو قال يوبين بدخل قاعد يدنا وخو قال يوبين مرك ضنير تمساكين تأهل عاد لو قفر صدى هوس أو قيمها لو تبي يو وي في عنتك أو واحد كور دولة ده واحد كأصلا هنا إن بدخل كنا نو تبيان قيمها راشين كنا نو تبيان أو ده نو كنت ده ضنير تين يو كنت ده نو هوس ويا جنب في عن دقاله هيدا marka dadka kalena waxaan weydiinayaa waxaan u sheegayaa dawladda isku duubnimo dadku wax ku wada dhisan kara dawladda lafteeda hadaan garab ayna shicibku siinin macaarib kuwan la leeyahay mucaaradka kan la leeyahay mucaaradka la leeyahay iyo kulli maaragtay maxaafadkaba dawladdu inay isku duubnaato oo meel kaliya uga soo wada jeedo dawladnimadeeda ayaa fiican inuu midna midka xanaaqima la fiican in ma aragtay dowladnimada war xagaynu ka bilowna ay yidhaahdaan oo ma aragtay walaaltinimo ku wada dhaqaan oo waxa ma aragtay hadday leeyihiin waanu cararaynaa waan dudaynaa iyo hadday waxa leeyihiin dagaal wuxuu ku dhici doonaa waxa weeyaan masaakiinta danyarta ah curyaan baa ku nool ma aragtay ciroola ku nool waxa ku nool ma aragtay wax dad gaboobay baa ku nool ma aragtay waxa ku nool dumar baa ku nool maati yar yaro ma aragtay waxba ka ma aragtay aan waxba ma aragtay iska difaaci karaynin ayaa ku nool المدرسة aragtay dawladnimada ilaahay bay nasiyay in loo guntada fiican mucaarad iyo muhaafad bay inay u gudadaan oo dawladnimadooda agaagartaan oo ma aragtay xiqdiga iska saaraan oo ma aragtay dulmiga iska saaraan oo dulmiguna wuu xun yahay in kolbo mid la ma aragtay la raadiyo la warheebalo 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 la yiraahdo mid baduuda ma fiicna nimanka muqata dawladdi dalkan u talinaysay ka gaabisa hawshayada run baan ku sheegayay ma fahamtay shidaalada Itoobiya ka yimid jireen Jabuuti ka yimid jireen si munaasabe baabuurtu ay shidaal fiican ba heli jireen wixii oo dhan koota lagu xiray waxaa la dekedaa berbero un baa shidaal ka soo degaya bal anigu meel ay adduunka ay wax ka koreen ma garanayo laakiin waxaan la yaabanay adu bas baad ka warramaysaay anigu waxaan lahay qaybta tagaa sida Hargeysa yaa kuwa fitista wataan ka mid ahay ma fahamtay waxaan dowladda u dirayaa dadkana waa dadkii soo doortay iyada ma fahamtay dadkani waa eeg dadkani waa dadkii la soo doortay dowladnimadu marka laga yimaado dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeeda sooma ka codka laga doonayaa waa aniga ya ka wax la weydiinayaa waa aniga oo shicibkii baalay shicibkan haddaan hoos loo egin dadar miskiin baa miska la fulaa kaga dhigtaane qaarka waxaan u arkaa inuu yahay arrin nuqta dacif dowladda ku ah inuu dadka ma taqaanaa aanay awood badan u lahayn inay baskaasi kordho sababtoo ah markii ay dowladdu ganacsatadii gacmaha u sii deysay qaban weyday sharcigii marin weyday inay dalka say doonaan ka yeelaan waa mid aad iyo aad u liidata madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dalka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka waxaa loo doortay inay shacabka u adeegaan hadday u adeegi waayaan oo ay shaqada ay dadku u doortay ay sameyn waayaan oo ay ganacsatadii xukumi waayaan dee wax wanaagsan meesha iska banayaan oo isbeddel yimaado laakiinse shacabka cadaadis badan baa saaran mashaar waxaa ku maciishada baa ku kacday dollarkii baa kacsan waxaan central bankii ku shaqo lahaa maciishada iyo dowladdii ku shaqo lahayd wasaaradda arrimaha dibadda physical balance-ga u baahnayd baa arrintii ay xaggooda ka xumaatay marka waa inay degdeg u fargelin ugu sameeyaan suuqa si waxa loo beddelo loo hagaajo wallahi saaka horta baryahanba waa qiimaha basaska in la kordhinayo waa ku jiray suuqa oo xaafado badan waa la soo kordhiyey laakiin saaka qiimuhu ma kororsanayn laakiin hadda waxaan dareemay ama sidaan ku helay xogta in qiimihii baska la kordhiyey intee laga dhigay 2500 laba taas la isku hayaa darawallada ma idiin sheegeen sababtay baska qiimihii soo kordhiyeen niyow de way iska cadahay iyadoo laguba sheegin way iska cadahay way waxay noognahay sicir bararka waddanka haysta ilaa haddana aan wax talaabo laga qaaday aanu jirin ha ugu horeyso kicidda uu shidaalku kor u kacay welibana soconayo shidaalka kicistiisu adduunka way ka socotaa laakiin gudaha ayaad moodaysaa inaan wax badan laga qaban taasina ay tahay dee hawl ay gabtay dowladda
umada waxa weey mas'uuliyadda u haysa maxay tahay marka fariinta dawladda u direysa iyaga fariintu waxa weeyaan way iska caday dawladdu iyo madaxda wadanku way u muuqataa dhibka wadanka ka jira iyo halka waxa weey xaaladda iyo dhaqaalaha nolosha bulshadu ay marayso marka waxa weeyaan kullay in sida wax looga qaban karo ugu dhaqsaha badan in wax looga qabto ruwaayadan iyo siyaasadan iyo xisbiyadan lagu meereysanayo laga bixiyo bulshada iyo nolosha bulshada hoose waxa weeyaan hoos loo eego anigu waxaan raacaa xafadaha biibsiga magacayguna waa najimo waxaan leeyahay baska labadeeda kun ayaan anigu awoodnaa labadeeda kun aan loogu sacaliyo haa saakan lagu yidhi waxaan leenaa anigu ma awoodno saddex kun oo shilin waxaan doonaynaa labadeeda kun oo keliya waxaan ku waabirisay baskii oo ahaan jiray laba kun imigana noqday laba iyo badh marka waxaan leeyahay bulshadu ma kari karto shantaa boqolaha laga daayo shidaalkana hadday ku qaaliyoobeen shan boqol waxba mahe bulshadaha laga daayo aladii ma kasoo soo fulay ayaa boox ay guuraadeen waa laba kun iyo shan boqol basku haddii kale iska joog deene waa soo fulay waa iska bixiyay labadi kun iyo shantii boqol laakiin walaala anigu haddaan awoodna xitaa dadaan awoodin baa jira maogtahay oo ban haysan badee soomaha marka qalad weeyaan deene laba kun iyo shan boqol ka dhigaan kun iyo shan boqol igugu soo celiya weeyaan baska waxay haydayda iyaga wax walba ugu wacan soomaaha oo cid walba heegi usii daayay soomaaha kun iyo shan boqol buu laba kun bay ka dhigeen wuu la hadli waa arrin naxdin leh waa arrin weyn oo labjab ku ah dalka iyo dadkaba waxa weeyaan dowladdu waxay muujinaysaa un dal aan cid alayaala cid ka mas-uulaan la garanayn oo nin walba siduu doono yeelayo nin walba shaygu hayo ayuu u taliya meeshan waxa weeyaan dad jaangooye waxaan laga hadlaya iyo nidaamkan ummadda ma jiro waxa weyaan adna qaada anna waan qaatee marka waxa weeyaan dee dalkan horta sideedaba cid ka mas-uulo lama garanayo waxa weyaan nimankan madaxda lagu sheegaa eleley waa madax waxa weeyaan waxa la yaalo waxay qaabilsan yihiin iyo waxa la yaalo waxay ummaddan u yihiin ma jirto waxa weeyaan dadka way baadhaanu nimankani hadday dee ummaddii baadhaano ummaddu in aqli keento oo ummaddan ay farsamo keento dadkan ma garanaysaa dee dadkan waa ma garanaysaa dadkan waa burcade burcadan dalka joogta amba ganacsadaha lagu sheego amba madaxa lagu sheego amba siyaasaha lagu sheegaya sidii burcadan layskaga kicin lahaa amba maxaa hayda layskaga ridi lahaa ayay ummadda u baahantay waxaana loo baahanyay ummaddan bal ummaddan waa ummad waalan bar maya ummadda ummad caadiya ma moodidi waxaan adduunkan waxa laysku dilaa oo dhaqaale burbur iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare u dhacaan waxay u dhacaan senti laba senti oo kordha hal senti oo kordha adduunka laysku dilaa oo adduunka madaxweyne u dhacaan bal kun shilin iyo laba kun iyo konton iyo shan dollar iyo toban dollar iyo labaatan dollar iyo konton dollar baa la maraya cad aliyaalo cid kacaysaana waddankii ma jirto wayaa sir axmed cabdilaahi sirashka telefishinka mm magaalada hargeysa.